kulanti waxaan meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirra ka socda caalamka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoominayay shir caalami ah oo isugu yimaadeen golaha wasiirada ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka socda dowlad goboleedyada ayaa shir waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho. Galmudug ayaa waxa ay heshiis la saxiixatay hay'ada caalami ah kaasi oo lagu dhisay dekedda Hubyo. Dil ka dhacay magaalada Laascaanood oo faahfaahin laga bixiyay qaabka u dhacay. Guud ahaan warka aad ka daawanaysan TV-ga wadaag ee magaalada Muqdisho waa naga inta kulanta dambe sida iyo nabadgelyo.